وفتي هوغامين ايو وزيرك وزارد خيرات كبيا سومالي لان حسين عبدي بوسو بريان باهو لشغو كوچوغي قبل كسناغا ايا قومت بيا داميسا غارسيه ديگان ندا بيا قدود چيدالي ايو دوب او دمان توت كاترسان قبل كسناغ وحنا وزيرك واي سعودال كيسا كوهلين ايان حوغ هيا قلا وزيرد سومالي لان برساب كوحيجين كا قبل كسناغ ماير كوحيجين كا دقمدا عير قابو حلدبانو ايا مسوليين كلي مركي اي غارين ديگان ندا سيسي بلارن لوغو سو دوويي ايو ضياشة ديگان ندا سينا وزيرك وزارد خيرات كبيا سومالي لان كلا هدلي باهي oo wasiirkii noo yimi oo nala fariistay hoolkan intii aanu dhisanay oo ugu horeeyay aan waxaan ka eegayna wax qabad xagga abaarta markan ka sii hadlo abaarta anaga doon jiidelinahay horta cid ka horeysa ma aanan arag waada jiideli oo kamid ah deegaanka reer Soomaaliland ay aad u dhalateen aad iyo aad baan noo ku soo dhaweynaynaa inta kadib jiidali aan waxay caam ahaan la qabtaa abaarta ee gobolada bariga Soomaaliland oo dhan saameysay way la qabtaa rigaga de adigu kaariyoon waxba laga soo qaadi kara laakiin gudaha magaalada nooma iman waan u baahanahay wax magaalada de haween baan u nahay oo magaalada biya wax noo keeno gudaheeda waan u baahanahay talabaad turtur eelka la yiraado waa run hadii la idin waa baabay oo boqol u noqdo waa run beer badan uu leeyahay waa u baahan yahay wax uu hagaajiya waa u baahan waxyaabo badan baa laga faa'iideystay waxaan jecel lahay wasiir si dadku u baahi beelo insha Allah waana ku ducaynaynaa inaad riigaga noo soo kordhisid waa wasiirkii koobaad ee Soomaaliland dhob inta ay dhisnayd noogu yimaada wasiirka horeeyay ma aan arag eemayna taas way na siinaysaa inuu yahay wasiirkii dalka iyo dadka wasiir waxa noo farxada haddaad maanta biyo guduud ayn wadanimi iyo dhul badan aan xukuumaddu gaarin aad maamul fidin iyo abaartaad ku hurgelaysaad ku soo wada martay waa aad bayno aad baan ugu faraxsanahay waxaan kaliya rabaa inaan ka yar hadlo baashi aafada ahayd dhuxushii dalka iyada aafa ku noqotay dhuxusha waa la joojiyay baasha dhuxusha la yiraahdana waa sida maayirku sheegay go'aan baa ka soo baxay bari dhowna dhaqso inta wasiirku socdaalkiisa argaysa gaaray wixii ka dambeeya hawlgalkeedu waa bilaabmaya gabagabadiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa dadka deegaanadaasi uga digay shididda dhuxusha oo xaalf baan ku haysa gobolka waa maasantihiin sida sharafta la noo soo dhaweeyeen socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal aan eegayay abaartu sida dadka u saameysay iyo sida ay dadka yiduuba u saameysay waxaan jeclahay inaan taawan arkay oo aad baan u kaleeyay indhahayga ee macallina waxaan doonayaa inaan arinta dhuxusha idin ku xoojiyo arinta dhuxusha arintii aad iga codsateen ee biyaha ee aad lahayd ceel hanoola qodo ceelka waxaan leeyahay waxa iga bedelay inaan dhuxusha joojisan haddana waxaan idin wada xoogaa shan booyadoo biyaha oo soo ka soo bilaabay dawladda waxba dawladda waxa nagama soo gaaraan baa tiraahdaan laakiin dawladdi way idin soo bilowday wada shaqayn iyo dadaal badan baa inaan la idinka rabaa abaarta inaga jabiyo ilaahay inoo naxariisto idinkuna dhuxusha iyo waxyaalaha ilaahay noogu carano iyo joojiya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar